shacabweynaha ku dhaqan magaalada berbera ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada ciid el fidriga iyagoona isugu soo baxay barxadda weyn ee loogu talagalay in maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku taala inta u dhaxaysa isbitaalada berbera iyo dugsiga sare ee bursada secondary school waxaana ka soo qayb galay guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan tukashada salaada ciidda iyadoona ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi takbiirta salaada ciidda ka ogeeyay culimada waaweyn ee gobolka saaxil gaar ahaan magaalada berbera kadibna waxaa halkaasi uu warreyn kala hadlay dadweynaha shacabka berbera ee isugu soo baxay salaada ciidda culimada diinta oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey waana iyo wax sheeg waman yudlil falaa haadiya lah waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا ثم ما بعد اولا الحمد لله رب العالمين الهي با ما هذا كله سبحانه وتعالى اله سبحانه وتعالى بشي رمضان املي يا نبت قل يا حسلوني يا دغناشو يا نبت قبل لو دمهي اله سبحانه وتعالى ما هذا وحويه ولاليال وحي ليسرني ولاشري kelmadu ma raacnay insha Allah ta'ala dardaarna waxaanu soo soonay bishii Ramadaan acmaal fara badan oo khayr ah baynu soo gudanay haday talay salaadii faraayda aha haday tahay ku isnaayashaha haday tahay sadaqadkii haday tahay wax weeye quraan akhriskii iyo ducadii iyo waxyaali khayriga aha iyo quudintii dadka wax weeye masaakiinta aha shaydaankii waa la xilxiray naxalatullahi alayhi walaalayaal wuxuu doonayaa amalkeenii khayriga ah ee aanu soo qabannay inuu inaga simbirixiyo oo inteenii yareed maanta inaga shubtaabu doonayaa waxaan idin kula dardaarmayaa inaad ka taxadartaan laqwiga iyo hadallada xun iyo waxyaalaha khayrkeenii inaga baabiinaya acmaashii khayriga ah ee aanu soo shaqaysanay intaasi waa intaa waxaan kaloo ku dardaarmayaa oo kulley madaxda iga dambaysana odhan doontaa waa ciid dadka gobollada kale inooga imanaya daayarta soo diraya kulle xalay fariimana waa loo diray waxaan leenahay waardaayartiina aa soo diraysaan ee mas-uuliyanta baahurta soo saarasaan ha laga taxadiro laydiin diidi maayo gobolkiina waa gobolkii xadaaradda iyo dalxiiska iyo wax weeye deegaanka ee xuduntii Soomaaliland baa loodhan karaa laydiin diidi maayo laakiin caruurta yaan la baylihin kuweena magaalada jooga iyo kuwa gobolada kaleba fariinta aan diray wax weeye inaan caruurta la baylihin wax weey dhammaan dadka muslimiinta gaar ahaan ummada reer Soomaaliland baan halkan salaan uga dirayaa madaxda heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan dadweynaha reer saaxilba waxaan leeyahay caafimaad iyo nabadgud ku ciida kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyagoona halkaasi uga hambalyeeyay guud ahaan shacabkan gobolka saaxil gaar ahaan degmada berbera munaasabadda ciid el fitriga awgeed sidoo kalena baaqiyo u soo jeediyey أبينا السعيل على أمر الدنيا والدين إلهي بقى مهل سبحانه وتعالى دمان مسلمين تا ليلك سيادوك تشوغان وحلين عيد مبارك عن شعال عون إلى سدح قضب وفا يستو مالتا فرحادا دادك ريب ربرا دمان تود وحينو سو صوني بل وحين إلهي سبحانه وتعالى بريني بشي ربضان ودمي سرمي بريني ilaahay waxa ka baryeenay dabi dhaafay ka baryeenay ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan ka baryeenaa inuu naga aqbalo acmaashii aanu bishaa rabadaan ilaahay ku baryeenay subhanahu wa ta'ala qodobka labaad ee aan doonayo inaan bulshada la wadaago waxa weeye marka sadaka bisha rabadaan ay dhammaadaan ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka caloosha wax isugu haya lama rafciyo acmaashooda sare looma qaado marka qof kasto oo walaalkaad caloosha ku hayso iska sii daa waxba ku tari maaye dhammaantiin halas wada cafiyo annagu haddaan madaxdiinnahay waanu cafinay qof kasta oo muwaadina oo khalad iyo saxba nagu maada waxaanu leenahay cafis baa naga tahay adigana cid kalaha u daneyna acmaashaada u daneeyo adigu saamax aduu haddaa saamaxdi kaagu saruubaxayaa kiisaa lahaynaya marka waxaan leenahay dadka reer berbera ha si saamaxaan ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta tacaloosha wax isugu hayaan acmaashooda ma aqbalo marka waxaan leenahay hala si saamaxo ugu dambeyna waxaan leeyahay aniga oo u mahadnaqayo sida ay dadka reer berbera ay isugu tirsan yihiin ee sida isu caawiyaan ay isu kaalmeeyaan ay isu garab qabtaan halkaha laga sii labalaabo
قدر بوم بان دوني هم بشيء ده لو ده والله يبان لي لهاي أقبلين وإلهي هو ينوش يعني سبقت كستا أوريا يستسلو قصة مايو والعمل كهذا كمرد كده ولالك عاوي ولالك وحتر ولالك الصدقات الخفي جايا كاتر بدنه كمرد تسوق عدو أنا مركاتي هكذا نقول عمل أنا أقبلين ولالك كده فده حدا هدو يا هميل حنوصانيا يا هدو يا هميل عثمان غبا يا هدو يا هميل توالي سنبا والله يواتس كده هالشي إلهي باكوش يا غير إلهي ما أقبلوا أعماش الرياقة يستسكا يهبل واد ديغسي يهبل واد فحل يميل في عبو قصو ساري خير إلهي هكو بدلو والله يبان إلهي هكو بدلين إلهي وحكوش يا غير حديات باشا وحدوني سيدتكوين إلى دان هبل واد نكي فق إيناها مغنسا قعانتا فرنا هبل واد كي ديغسي قاها هبل مهردي صاحبا لغو بحيا dadku intaas aad doonaysiin waa lagu yiri boonanaya war ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa baryaysa ilaahay indhaha binaadamka ma eego daarigoodana ma eego ilaahay quluubtoodu weega qalbiga ilaahay kala socda ilaahay qalbiga kala soco ilaahay qalbiga kala hadal ilaahayna ku bari acmaashaad wala batibaar ma yaas tahay batibaar ma yaato batibaar ma yaa nabi sallallahu alayhi wa sallam dhammaan golayaasha xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynaheena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Faax Cabdi dhammaan ummadda muslimiinta ah ummadda reer Soomaaliland meel kasta ay kala joogaan ummadda dadweynaha ku nool dhammaan gobolka Saaxil waxaan idin leeyahay ciid mubaarak farxadda ciid al-fitriga aynu ku wada ciidno waxaanu ka soo gudubnay bishii Ramadaan oo maanta aynu ciidii galay oo inuu ciidayno waynu ku wada faraxsanahay farxadda ciida dhammaan dadweynaha reer Berbera waxaan doonayaa salaanta ciida ka bacdi inaan raaciyo in yar laba qodob oo kaliya tokowaad waxa weeye dhinaca amniga amniga waxaan doonayaa inaynu ilaahay waxa weeyaan amni buu ina siiyay amniguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu Ilaahay ummadiisa ku galadaystay uu siiyay amniga waxaan doonayaa inaynu iska aanu adkaysano oo aanu iska kaashano oo aanu had iyo jeer wixii ummadu garan weydo ay laamaha amniga had iyo jeer la xidhiidhaan wixii ay garan waayaan soo sheegaan qof kastaaba guriga ku xiga waa inuu ka warhayo xaaladda uu ku nool yahay iyo sida ay wax u jiraan haddaynu saas ugu xidhnaano oo aynu amnigeena sidaa isku adkaano horumarkeennuna uu sii kordhayaa ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha weli meelo badan baanu roob ku helinay uu naga soo jabiyo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu soonkii iyo salaadii iyo cibaadadii oo dhan naga aqbalo ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu bisha bisheeda ciidda ciideeda inagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo cibaado suuban maxamed abdullahi sofaristay star tv berbera dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed